وزيرك وزارد هولا قود قريين تيجي قاديت كسومالي لان بروفسر علي حسن محمد علي مريحان يوفتي وهو قامين يو اي كتر سي او كتر سن حبنو كسعودة دل كاسي دير ماري ايا وحاي كورمير كسو مرين قاب كايو سعوتور دسمها وضادا وضحي سمقالو ين كارجي سي لا بربرا وغورين وحا قوب تاسي كهادلي وزيرك هولا قود قريين تيجي قاديت كسومالي لان علي مريحان وحانا وشيغي همان تاين تشوغنا جدكي بربرا هرجيسا oo halkii imaleysay shaqadu laga dhisay mashruuca Somaliland Development Fund oo ay maalgeliyaan afar dowladood oo ay ka mid tahay dowladda Denmark oo maanta uu ila joogo wadadii iyo saytkii Secretary of State for Denida oo soo booqday Jamhuuriyadda Somaliland si uu u dhandhayo mashaariicdii laga maalgeliyay mashruuca Somaliland Development Fund ay dhaqaalaha aad iyo aad ka badan ay ku lahaayeen dowladda Denmark. Waxa runtii aad aragtaan wadaa aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad u casri ah. Shaariicdii laga maalgeliyay ay bixiyeen caawimadaha waxa la wixii ku soo aadanaa wasaaradda howlaha guud qaybta wadooyinka way najaxeen, waana lagu guuleystay, waana dhammaystirmeen. waxaanu rajaynaynaa inta yar hadhay Hargeysa iyo halkan imika aynu taaganahay ee dacarmuuq agteeda iyadana qaybta la soo fasixi doono. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay wafdigii la socday ee ka socday dalkaasi Denmark, taasi uu hogaaminayay safiirka u qaabilsan Denmark Afrika, waxaana uu yidhi at the refurbished road from Berbera to Hargeysa we are sort of halfway there. Okay, wadadaasi ka soo laabtay wafdigaasi waxa ay booqdeen shirkadda soo saarta sharaabka Coca-Cola ee loo yaqaan SBI. Yunis Cabdiraxmaan, Star TV, Hargeysa.